uhuru waa kan abiina waa kan labadaba qashina nagu soo daldalaan laakiin kala qeyma badan laakiin yaa qashinba qashin buu dhaamaa abii axmed iyo amxaar madow qashinkooda ha qaataan hadal hayn badan ayaa ka dhadaltay hadalka ka soo yeeray dowladda kenya ee ku aadan in ay wada hadal kala gelayso dowladda federaalka soomaaliya in mar kale dib loo fasaxo qaadka mirowga ee soomaaliya uga imaan jiray dalka kenya ganacsatada soomaaliyeed ee qaadka iibiya ayaa sheegay in dhibaato badan ay ku qabeen jaadka laga keeno dalka itoobiya iyagoo sheegay in qaadkii laga keeni jiray dalka kenya uu u roonaa ganacsi ahaan marka la eego dowladda federaalka soomaaliya oo ka hadashay hadalka ka soo yeeray dowladda kenya ee ku aadan qaadka dib loo fasaxayo ayaa sheegtay in wadahadallo soomaaliya ay kula jirto dowladda kenya oo la xiriirta wax isdhaafsiga labada dowladood haddaba qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ku iibisa magaalada muqdisho oo aan la dhexqaadna codbaahiyaha shabeelle t v ayaa ka hadlay sida ay u arkaan in mar kale wadahadal laga galo sidii loo soo fasixi lahaa qaadka mirowga ah ee ka imaan jiray dalka kenya ganacsigeena qaadka kenya markii la joojiyey qaadka kenya oo doomanaha noo imaan jiray markuu noo imaan jiray mar dhexe adiga haddana qaadka itoobiya la keenay muddo dheer markii uu socdo wuu fiicnaa hadda wuu xumaaday anaga kii kenyana biilaan ka raadi jirna kana biilaa ka raadineyn laakiin hadda inoogu daranto hadda wuu naga xumaaday badanaa u dhexeeya abow kiilada qaadka oo saan u eg oo garaabada oo afartan xabaa oo nuucaas u taallo aniga waxay iga gadantaa afartan dollar kiilada ka quruxda badan oo kana gacan weyn oo ka weyn 12 dollar inaga gadneed hadda kan aniga qofka xataa dadka shacabka oo waddankeena abaaro badanaa ka jiraan dadka waxba ma wada haystaan mmaku wada haystaan 10 dolar iyo 12 dolar maalin kasta kuma gadan karaa laakiin waagi horeyso 4 dolar kasii jirin rubaca qaadka wuuna ka weynaay wuuna ka raqiisnaa wadahadalka kenya iyo soomaaliya waxaa ka leeyahay guul weyn waaye garaabadanaana dhibtay hareerigaanaana dhibay waxaasaa noola soo dhiibaa arbacadii jaad imaadoo baariixii ahoo khamiis la baajiyey jaadkiisa anaga qoorta noola geliyo wax laga keenaa ma leh jawaan cadoo afka ku xiran yahay waa noola soo dhiibaa hadda kugu go'ama haddii kale waa kaa qaamaysan yahay lacagtiisa maqalka habeenkii waa laa rabaa subaxii 6 saac soo yeerinaya maqalkay soo yeerinaa dhibaa ku qabnaa danyaraanahane waa dhibaateysanaa iskama dhaafi karna jaadka maanta waxaa isleenaa maanta wax kama arkin garaabadaane beri aan un lacag ka helaysinaa dabka ku shidatiin haddana wax laga helaayo wax laga faa'iidaayo ma lahan madaxweyneheena waxaa ka codsanaynaa inuu mirowgeena noo bilaabo mirogeen inoo noo bilaabo oo hareerigaa naga dhaafo waa ku dhibtoone nafta allaa noo imaaday iskama jooji karno dan yaraanahane waxaan isaaqad maahan waxaan isaaqad maahan isaaqad ka fiican allaa noo keeno hadallada u bilowday kenya iyo soomaaliya horta waan ku faraxsanahay oo waa dal dariskeenna ah oon calaqaad naga dhexeeyo oo shaqana dhex marto shaqa naga dhexayso eeyo hareeriga iyo mirowga qaadkan inan gumeed qaadkiis waaye gumaysi aana la ku haystaa hal qofaa iska leh hal qof wuu xiran yahay qof labaad ma keensan karo kowdhe laakiin mirowga wuxuu ahaa qaad xor ah dad xor eh shaqo xalaal eh baaqi lahaa dowladdeena sharaftale madaxweyneheenna cusub ilaahay ha kaabo ilaahay ha gargaaro ilaahay ha gacan qabto waxaan ku baaqi lahaa hadday xitaa ay gasho kenya in la wada hadal laga galo oo qaadkii mirowga la soo daayo inaan sida kan oo kaleeto uusan dad qaasa u xirnaanine dadkii qofkii ganacsanaya oo keensan kara in la siiyo waxaan ku qabnaa dhibaato horta allah naga koriyo wax waa laga heli jiray waayihii hore kan laakiin haddeer eberow noqday hal qoray oo qoyan ma laha waxaan ka codsanaa haddeeba naga joojinana soo qurxiyaan aaniga midka jaadka lagu fasaxay aadaan u haysanahay mirowgaan ku soo aqliyaystay intaas isagaan gadaayay asagaanba camalkiisa aqaanaaba shaqo kale ma aqaani wax badanaa iska bedelay waa ku qasaana kan kama faa'idno haba kama helno waan ku rafaadsanaa kan lama xisaabi karo wallahi khasaarta aakhira jirtaa adduunya ma taallo adduun aakhira khasaara jirtaa laakiin wax laga faa'iido aan khasaarahayn lama arkaba dhib aan ku qabnaa wallahi waxaan ka codsan in laka joojiyay kan oo qaadkiina loo soo daayo tan iyo markii la joojiyey qaadka ka imaan jiray dalka kenya ayay ganacsatadu waxa ay sheegeen in khasaaro badan ay kala kulmeen ganacsiga jaadka iyaga oo soo dhoweeyey in mar kale wadahadal laga galo sidii loo soo fasixi lahaa qaadka soomaaliya uga imaanaya dalka kenya xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v magaalada muqdisho
شركات هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكارك كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمادا عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحا لقادقي أفر بقولو إمبي إيه 8 دقيقو أو كو هذا الكقودها هالك حرمادا بوينت 5 كان لقادقي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه 6 دقيقو أو كو هذا الكقودها حرمادا هالك دولار وحا لقادقي لبا جي بي أو إنترنت داتا بقول دقيقو أو كو هذا الكقودها إيه كنتون فرين قراليد لبا دولار وحا تكوه لكرتاشن جي بي أو داتا لبا بقول أو دقيقو أو كو هذا الكقودها إيه بقول فرين قراليد شان دولار وحا تكوه لكرتاشن لبا يتومن جي بي شان بقول أو دقيقو أو كو هذا الكقودها إيه بقول إيه كنتون فرين قراليد طبان دولار وحا تكوه لكرتاشن لبا تن إسداد جي بي أو إنترنت داتا كون دقيقو أو كو هذا الكقودها لبا دقيقو أو دبدا إيه صدح بقول أو فرين قراليد وقشو بـ EFC بلاس كاغا حدك تطبع لباتان يأفر حدك نمبر كا حدك لعكتا أفرقيس أما كاركا كو هذا الكا حدك بقول لباتان اللح أفرقيس كدبنا راع تلماماها.